Guud ahaan dadka dunida ku nool waxaa lagu qiyaasay sanadkan aan joogno ee 2020 in ay gaarayaan 7.8 bilyan oo qof. Sidaas ay tahayna dadka dunida korkeeda saaran waxay isugu jiraan kuwa ku kala duwan dhaqanka, diimaha iyo kuwo kale oo aan la soo koobi karin. Waxa kale oo jira dad marka aad aragto istaylkooda, dhaqankooda iyo qaabka ay u nool yihiin aad ula yaabayso. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa qabiil ka mid ah qabaa'ilada ku dhaqan dalka Namibia oo ah qabiilada ugu dhaqanka yaabka badan marka loo fiiriyo nolol ahaan iyo dhaqan ahaanba. Inta aan bilaabin muuqaalkan, haddaad ka heshay like saar si ay inoogu noqoto dhiirigelin iyo horusocod. Sidoo kale haddaad ku cusub tahayna subscribe saar gambalelkana taabo si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. qabiilka lagu magacaabo Himbo waa qabiil ku nool waqooyiga Namibia, waxaana tiradoodu ay gaaraysaa in ka badan 50,000 oo qof. Waxayna ku nool yihiin gobolka Kenon. Isla gobolka ay ku nool yihiin waxa kale oo lagu magacaabaa Coquitlam. Meelaha ay ku nool yihiin waxaa ka mid ah webiga Kunene ee koonfurta Angola. Afrika oo dhan, qabiilooyinka qaarkood sida Himba waxay u noolaadaan si waafaqsan dhaqankii awoowayaashooda. Tusaalooyinka kale ee qabiilkan la siman waxaa ka mid ah qabiilka Maasai ee Kenya, Baigamis ee Congo ama qabiilooyin kale oo tiro badan. Rag iyo dumarba qabiilkan Himbo waxay caadaysteen in ay xiraan dharka dhaqanka ah ee ku habboon deegaanka ay ku nool yihiin iyo cimilada kulul ee aagooda ah. Inta badan dharka ay xidhaan qabiilkan waxa uu ka samaysan yahay maqaarka xoolaha, khaasatan kuwa ariga. Kabaha haweenka waxaa laga sameeyaa maqaarka lo'da, halka ragga kabahoodana ay ka samaysan yihiin taayirada baabuurta duuga ah. Dadka Himbo, gaar ahaan haweenka, ayaa caan ku ah in ay isku daboolaan waxyaabo u eg tusbaxa dhaadheer iyo qolfoofka looska si loo nadiifiyo maqaarka muddada dheer biyo la'aanta ahaa iyo in ay iskaga difaacaan cimilada aadka u kulul ee gobolka ay ku nool yihiin. Qaar ka mid ah Himba waxay sidoo kale isticmaalaan alwaax loogu talagalay nadiifinta timaha sababtoo ah biyo yaraanta ay yihiin awgeed. Mid ka mid ah astaamaha ugu layaabka badan ee Himbo ayaa ah in dumarka aan loo ogolayn in ay biyo u isticmaalaan meersashada. Sida laga soo xigtay dadka waayeelka ah ee ku dhex nool iyaga, tani waxa ay ku soo beegmaysaa abaarihii weynaa ee ay biyuhu ku yaraayeen, oo waxaa loo ogol yahay keliya biyaha ragga marka loo isticmaalayo ujeedooyin dhaqitaan, marka laga reebo in ay maqaarkooda xariga gashadaan. Haweenka Himbo waxay qaataan qubeyska qiiqa maalinlaha ah si ay u ilaaliyaan nadaafadda shakhsiyadeed. Si ay u qaataan qubeys dhammaystiran, waxay iyaga iyo qiiqaba isku daboolaan busta weyn si uunka uu ugu xirmo meelaha hoose ee daldaloolka ah, iyagoo maalin walba sidaas ku qaadanaya qubeys maalmeed oo joogto ah.